السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي سلامي أغيار شرف تبادن كسور وادي تشانل كينا داكو عصوب تاي سبسكرايب سار دا سي جوغي جرتوا ما هات سنتهاي ما انت محاني ودا أصحابي وحان كورا رونتين اني ودا رونتين كيني انو بلاو داي أصحاب تمال مهان ما داما انك مشغول سنة سوري اقرال نوغدا اي ارمجر او ودا او مشغول سنة بريان عايش وايد انك مقاني دا أصحابي ماش اسبور انك سو قستاي جبات ياروين اسمست انتي عايز دا حبا اي وجرتا حقنا بسلا وكسو جرجرتي دكسيكو حقسو شغونا يا سليد يار سليد وكسو شغونا يا صحاب تشرفت بادان هدي اجانال كاكو عصوب تهي لايك دوانا يكسو لستا فري لما هنو دك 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 لايك سي وحما كادي بيسو وحان كولاي سبسكرايب كسي دو كالا دي رجلين اي تهي ادي ادا ام هد سنتهين هد سليد يا دبك نو سارا وحان كولا صحابي عشي يرو وحان كسو تور ربنا ما ان شاء الله توارك لا عشدي وحان كولا إساء وسمينا وايدين توسا إن شاء الله عشان كولا الماء وكرنا يا هدا basashiyan dabka ku soo shubay maxaa ka raba maxaa way waxa sameey raba way la arki doontiin insha Allah hadii aad channelkeena ku cusub tahay waxaan kula subscribe saar intii aan yadiin soo jirtay oo ka saab basashi xogaa way soo shiilantay markay shiilantay waxaan ku soo darayaanyadi waxaan ku dhayaanyadi basashi yar waa inaan isku jijibi aan isku keenkeeno yaani aan isku jijibi amalaad in isla kara dhaaraba halbar muxar baan daboolka daboolan saarana hadda way karooyaan saabtay daqaliga aad janalka waxaan ku dhahay 100 kun wax yar aan ugu dhiman idinkana mana gaarsiinaysiin serbtiin hee serbtiin asxaabe wax yar 5 kun leeg ka dhiman waa far ku tirismahana waa kana birtina dabka soo saartay waxaan rabaa hadda jabaatiga inaan soo dubta waxaan ku dhahay inta waxa iigu jira ee digira iigu jirta ama fuulsa u taqaaniinba digirtaas ayadoo karsan ani waa kariyaa waa karsana asxaabteedu bishi marka la gaaro hal mar dhowr kilo karsana فريج كان قليا هاد فريج كان كسو بحيي بي كرولان كرد أحريدي ساسي حوغا أسوء دلاش ماركتي أصحابي ساسان يلا هاد نواكنا وحا إذن الله أصحابتي دقالي جي أبسشي بي يعني بسشي يعني دو إيسو جدكتي وحا روا إنا وكسو أحضر صدا بريهان أصحابتي دقالي وحاجر قابو زايدا ماركتي هورت قابو جس بسم الله نيرو بكلي قابو بها لقلا عمالينا زايد قابو بجروكا ساجباتي حبد وقوه ريسي ماركتي waxaan ku dhahay jabaati hadii aad jecel intana waa kala jahan ku shiftay digirti waxaan rabaa digirtaas iyo jabaatigaas in la cuno casho kuul oo qatar ilaa mar walba hilib ma la cuni kara ma hanay asxaabe mar waa inaad digirtaas kuul aad ka samaysataa mar wax kale aad ka samaysane marba waxaa rasida samaysanaysaa haddana waa kana ku soo darsanay jabaatiga xabada labaad uu hadda marmarooyaa wataas xabada koowaad uu jilicsan yahay asxaabteeda qaaliga wataas aan jabaati aan sameeyay waxaa ka dhigaa jileec haddii aad jeceshahay jabaatiga inuu jileec kuu noqdo biyo kulul oo karkaraya lagu qasaa asxaabe ma fahanti saas darteed wuxuu kuu noqonayaa jileec uu kuu noqonayaa waatana xabada labaad haddana rabaa inaa idin tuuso waxaan ku dhacaawa cashada asxaabe inaan igu soo dhisaa rabaa yacni waxaa ani casho u samaystaa rabaa inaa idin tuuso qof kale cashadiisa maahan anaga cashadeen waaye ciyaalka u samaynayaa wakas asxaabteeda qaaliga xabadi labaad jabaatig waa aragtiina umaleynaya marka hadii aad jeceshahay asxaabteeda qaaliga waxaan kiga sheekinaya yacni baryahan waxaa jira qabow zaa'id ah runtii qabowgaas ma aqaan anaga bislaamiya guriga xataa qabow guriga dhan ilmihii waxaan ku dhahay qabow bebiga qabow marka laga soo daaweynayo oo waxaan ku dhahay qabow limoonida laga soo daaweynayo ilaan qabowgaanaaba soo socda qabowgaana jira walaal markaas waxaa idinla asxaabteeda qaaliga idinka ma aragteen anaga waa aragnay I hope inaad fiicantiin dhammaantiin inaad caafimaad qabtiinsa anagaba caafimaad u qabno insha allah waa idiin rajaynayaa waan isku duceynayaa asxaabteeda qaaliga ah gabar walaashina waxay tiraan igu soo duceeya gabadha owlaad ma haysato inuu ilaahay owlaad qeyr qabsiyo asxaabay usoo duceeya idinkana ducaa isku leenaa hamahano marka asxaabteeda qaaliga cashadu waa kariyey iyalkii aan kala sii haddana fadhigaa rabaa inaan kala habeeyo meeshaan aan la rabaa in la kala habeeyo subaxyaa la gaaray cashada markaasaas u kariyo oo cashada ciyaalka aan kala sii subaxyaa la gaaray maadaama qabow zaa'id uu jiro waxaan rabaa fadhiga inaan kala habeeyo meel walba waxaan ku dhahay meelahan dhan waxaa la soo saaray waxaa idinla asxaabteeda qaaliga fadhiga haddana iska hagaajinaya waxaan ku dhahay fadhigaana la rabaa in la kala habeeyo oo waxaan ku dhahay sida oo waxaan ku dhahay hal dhan loogu meeshaas loo fadhiyo oo loogu bashaalo wax iskiga daawanayay marka asxaabteeda qaaliga hadda waxaan rabnaa inaan kala habeeno oon kala nadaamino oo maasha allah tabaarakallah laga dhigo waxaan ku dhahay barkimiis la totoosii la jafo ma aqaan baryahan qabowga jiro ilaah noo fududee roob ma rooba da-ay marsi isku bedela bebigeygi riiska kase isagoo barooni ku ciyaara meeshaan aan ku dhahay iisoo galay baroonigii soro u tuur waxaan ku dhahay hore u tag
مركز حبتي دقالي جانل كهدي أتكو عصب تاي وين أسبسكرايب صار تا لايك تو أحقا عقا واي وادير قلني نوت هاي لايك تبادن وحيقا عاوين إيسا فيديو جينو غاردد بادن مركز ساس درتي دا نقار نقدا بقية وحانكو لايك غارسي لايك تي اكو دافن سي والبوكو قسو غار فيديو غان لايك تو أحقا عقا وحانكو لايس حبتي دقالي سبسكرايب كسي دو أكلا دير قلني نوت هاي دانا وحايد الله أصحابي بسين إلهي انت حنون سن الله عافي انت عافي ما تقبتنا الله وسيادي يا بيبي لكن هدو نو في عين يا أصحابتي إذا شرفت بضان بيبي ما شاء الله ونو في عين هاي وحايد الله أصحابتي إذا قالي قعنت حوغا وعربت وحرنا دماركينو وحي روحي نقطي وحير نقطي يعني ويدير كعما قانا وحي لان عنو جريس ويمانو قعنتيس وحير حرهارو أموسن أركين ساس درتي هذا أصحابتي دقاليق حقا وحاواي ويديركا كعويو لكن في عين سيدي سكلا قبوغ وكفي عنا ذي مارك أصحابتي دقاليق قبوغ جاكد إي وحاس رقدرك وحيرا جاكد وحير هاد حيلا قبوبا لقالاي حيلا قبوغ إن لقالو وقتهين وحارا ومارك روغان إنا نقوريك كبدلو سي او حيلي قبوغ روغو إنا نقوريك اللي مانو فير كورسيك سيريسك حتى والا سوقا هذا انتا والا سوريك عيال قوري جوغانا إلاها نودست guriga joogan ma sha Allah waa guriga uu qurux badnaana guriga uu iftiimaya guriga uu noqonay ma sha Allah ilaha noo deesto intaysan in ilaha si intaysatan Allah u barakeeyo waxa idin la asxaabi waqtigiina idinkana like ti isaar oo ku mahadsantaysa ay daawatay daawashada ay daawato ku mahadsantahay subscribe sidoo kale waxaan ku dhahay subscribe ka igi iloobin waxaan ooga dhiman 100,000 waxaan ku dhahay intaas gaarsi insha Allah haddana waxa qaneena asxaabteeda qaaliga ah waa la xaqa waxaan ku dhahay ku qashin qashimada iyo wixii saaran guriga dhana rabnaa inaan tirtirno ahaabeen ko marka asxaabteedu waa la xaqayaa hadda waa soo xaqaa waxaan ku dhahay qashimada iyo wixii dhinac ka soo bixina roogaas waxaan rabaa inaan qaado yar yaa maahno ki hor mid horo weyn ayaa la wal qaaday waa la soo dhaqaa asxaabteeda qaaliga roogaga hadda hadaa la dhaqan xil qabo waaybe waxaan ku dhahay dhaqsim qalalayaan adi maalmo qaadanay kaas marka la qaado kan yariiska iska dhigan marka dhaxda anaga kidib kaas la qaado miiskina waa qaadnaya meel luuqa gelin miiski asxaabteeda marka ciyaalku xaar oo guriga inay ku badboodaan iskaga dhadheelaan sas darted miiska way ku dhacayaan maanta dhan midka ku dhacay leh waxa lagu soo tuuraa marka sas darted waa ka qaadaba meel gees oo luuqa TV-ga xaggiisan dhigay asxaabe waka sarogi yaraan waa qaaday hadda waxa rawa roog weynki inaan keeno oo guriga dhan mooda xiraa laakiin wax yar ka banaanaanay roogas marka lagu xiro hadda waxa rawa inaan xaqo hosti fadhiga hostiis waxa asrana rawa inaan qashimada ka soo bixiyo waa qashimada roog weyn marka la dhiga inta badan in hadhow la xaq dhibe noqone waxa way bis roog dhaxdiis la soo xaqi kara marka waxa rabnaa inaan tirtiiro oo waxaan ku dhaysaas la soo yeel wasaqiyada oo meelaha luuqyada galeen iyo waxaasan ku dhaqa qalimada waxa ku jiro ayaabe wixii baby lagu ciyaarsiinay waxaas dhana meesha ka buuxeen waa kana ninka oo igsoo daba orda marka inta soo galab waxaan ku dhaysagan ana shaqo ehbo hadda meelan galab uu iga daba galaa saxaba jikada hadaan gala sidaas oo kale way iga daba orda way iga daba imaana musqusha hadaan galo musqusha albaabkeedu igu istaaga cunugiriis markuu yoolay ma sha Allah hooy ma kamarma hooy Allah u deesto asxaabteeda qaaliga inta way haysato Allah u deesto marka wasaqdi dhan waxaan ku dhahay asxaabteeda waa kana waa kasoo xaqnay hal meel iskugu geeyay wixii dhan waxaan ku dhaqaabo gola lugu xataa dhulka ma lagu hayn kara kaba ina xiratid ama xiratid ma hane waxa xiratid ma hane qabo zaida jiro ila bismillaah wal yaabay asxaabi qabo saa amal qabo dan rob rob ku darsadiba banaanka xataa daa u baxda dhiiqada waa yaabe bisinka ilaa noo gargaara mid qeyr qabalah noo dhiga intee istan ilaahay waa u fududeeyo marka asxaabteeda qaaliga waxa idin la baby riso iriski ma ahane abdi malik ma ahan abdirixiin waa kana roog weynaya keen asxaabe mana la dhigi kara cariiri ku yahay yani fadhiyadan dhan in cirka loo qaaday rabaaniya qaaday yani faa'iisi riise waayo waxa isla dhigaayo marka zaid u weyn yahay roogan waxa la rabaa in la kala habeeyo oo si loo dhiga la kala nidaamiyaal raw dhaqan asaga saxmaan hore la soo dhaq wax badan oo nastiib ugu yaraan laba bil camal mal dhigin uu nasta xoogaa saas darteed hadda waxa la dhisan inta u badisana yeelena kan aad u weyn fadhiyada xataa hoostooda u galaya asxaabteeda kan hadduu guriga yaalan ilma qabow dhan ma dareemaya yacni kulaal uu noqonaya guriga yacni dhulka mutuleelka qabowgiisa iyo caadi roog isku mid maahan maano markaas caadi uu noqona suweydayhe bismillah maasha allah andhaha bal yaas caban roogiga waaweynka waa jecla laakiin guriga fadhiga yariis ee maxaa la sameynaya saasna muu yara walaal saasna muu yara qaybtaan inta qadi yara taalo xogaa afar xabo oo badneena taalo
iyo fadhigaas leh laakiin fadhiga hore aad degana asxaabey horta intii ila socoti moogi ina ogtiin fadhi zaaid u weyn oo aha guriga zaaid u waaweyna dibkiisa waxa ugu soo guurilay imtixaanin korontadiisa leh qaali ahayd ma ahane waxaad ila asxaab fadhiga zaaid u weyna qaadam dhinaci galeysay fadhiga maba lis arkeenin bay hal qayb geeyo gooni oo fadhiga aaday qadadana gooni waxaan ku dhahay jikadiisa wax dhan kan xataa jikadiisa way weyn tahay qololkiisa way weyn yahay laakiin fadhiga xoogaa fadhiga luka yar yahay saas darteed asxaabey hadda maasha allah intaan dhib malahan waa soo gelgelinay waa lagu daalaa kan waxaan ku dhahay in garbasaarka loo soo dhigta leewaay oo rafaad iyo silac lagu gelgeliyo leewaay maarkino marka asxaabteeda waxaa rabaa inaan si wanaagsan usoo gelgelinno waa isku soo laabanaynaa markaan soo dhigna insha allah hadda waxaa rabaa inaan isku soo laabo waa isku soo laabanaynaa markaan dhigno rafaad in lagu geliyo leewaay kan markino fadhiyada la kala sigsikiyo meel gooni la kala dhigdhiga kadib rooga la dhiga kadib lagu soo celiyaa la rabaa marka asxaabteeda qaaliga aad iyo aad u weyn yahay waxaa idin la asxaabi janaalka haddaa ku cusub tihiin liketa sheerta commentiga waa xaggiina waa kana asxaabey waa dhigni xoog iyo silac iyo rafaad badan waa soo dhigna hadda tutubkii wixii waxaan ka bixinaya yacni jacdad ahaantiyaa ka bixinaya maasha allah waa kana asxaabey waa soo dhigni hadda waa guriga dhan wada qabsaday markino waxaasna waaridni intaa la rafaatameyn oo waxaan ku dhahay rafaad aan isla kicinayn marka asxaabteeda qaaliga janaalka hadaa ku cusub tahay like saar maanta runtiinkeena intaas le waaye cashadaa noo sokariyay iyo waxaan ku dhahay iyo fadhigaana sameynaynaa like to share to